walaalkay wuxuu sharaftiisa ku soo ceshan karaa inuu aniga iga soo agdhowaado, inuu Berlin ku soo laabto oo sharaftiisa ku soo ceshan karaa. Berlin ku soo laaban wax sharaf ah oo taalla ma jirto, sharafta laga raacaa ma fahanti. Soomaalina waxay dhacday ninka hadal badan maaragtay dhaxalka hooyada aabaha oo qaataa ula qaybsadaa ma fahanti. Marka waxa ay egtahay shiina culay iyo wisbi inay dhaxalkii kala qaybsan rabaan. Wadankaa dhex joogto walaal adiga maali, waxaa tahay qaxooti eeqil ku jooga, abti wadan baan lahayni, wax kastaan lahayni, waqtigaan la joogo waxaan nahay waraabe. Ku soo dhawaada waa saaxiibkiin Captain Sirius oo maanta idiin wada war karsan reaction iyo faallo waxa weeye buuqeeda iyo xamxamkeeda wadata. Reactionkaas oo ku saabsan muxuu ahaayey dagaalkii ka dhex qarxay CK iyo Shiino Culey, labada legend wiigan way isku dhagan yihiin. Waxaan rabaa inaan xoogaa wax yar dib idinku celiyo. Dagaalka CK iyo Shiino Culey muxuu ka toshay? Dagaalka CK iyo Shiino Culey wuxuu ka toshay markii la xiray fanaankii muxuu ahaayey Sharma Boy garowa lagu xiray. Shiino Culey waa tuu bilaabay inuu lacag u ururiyo oo u sameeyay fundraising, iyadoo lacagta meel fiican ay marayso $5,000 marayso, baa waxaa toosh ku ifiyey CK, baa toosh ku shiday oo yidhi ma Sharma Boy aabihii miyaa idinla soo hadlay, ma walaalkii baa idinla soo hadlay, ma hooyadii baa idinla soo hadashay, lacagtii aad u ururinaysaan. Lacagtii waxa weeye odayga Shiinaha halkii bay kaga joogsatay, ilaa hadda been bay ku jirtaa. Intii uu ururiyey waa loo haystaa, muxuu ahay CK wuxuu yidhi waa inaad keento, iyadoo halka ay taagan tahay oo hadalka hore tooshka hore uu ku ifiyey muxuu ahay CK Shiino Culey uu ku ifiyey, baa waxaa hees soo qaaday CK, baa hees soo qaaday uu ku karbaashayo fanaanka Wisby, uu ku karbaashayo hees raab ah. Marka labadii heesood ee labada fanaan ay isdhaafsadeen muxuu ahay CK iyo isdhaafsadeen Wisby, waxaa reaction ka bixiyey Shiino Culey. Shiino Culey heestii Wisby cumaamadu ku tuuray, wuxuu yidhi waa iga gaantay, waa hees iskaanka way ka gudubtay. Laakiin heesi CK wuxuu yidhi tani hees maaha, waa hadal daasada loo garaacay, waa hadal daasada loo garaacay. Kulley hadalkaas daasadaha loo garaacay iyo hees muxuu ahaayey heesnimada muxuu ahaa lagu tilmaamay heestiisa hadalka lagu tilmaamay ayuu ka xumaaday baan filayaa ninka la baxay CK. CK maalinkii dambe life buu soo galay, heesta aan idinku yaanan ka bixin heesta dhexdeedan wuu ku faanay CK, wuxuu ugu faanayaa yacni un horumar gaadhay buu Wisby ugu faanayaa. Reaction buu waxa weeye CK soo sameeyey, uu Shiino Culey ku tilmaamay inuu yahay tuug, inuu yahay muxuu ahay qabyaaladaysti, inuu waxa weeye hadda kor u aflagaadeeyey muxuu ahaa fanaanada Honey UK, inuu lacag ka dhacay, in waxa weeye uu la baxay naanaysta la yidhaah Shiino Taj, waxa weeye uu dadka waxa weeye u baadho oo isbaadho waxa weeye u taala social media ama hawada, oo dadyo fara badan u baadhay oo u shilimaaday buu King CK cadeeyey. Intaa kadib waxaa reaction soo sameeyey ama jawaab wicitaankii ama flashkii CK waxaa kasoo jawaabay Shiino Culey. Shiino Culey waad ogeydeen, wuxuu yidhi qof kastood isqabataan, CK horumar baad ku faantaa, waxaa tiraahda horumar baan gaadhay, saasaan ahay, horumarkayga laga xun yahay. Wuxuu yidhi walaalow, isagoo si waxa weeye raganimo ku jirta ula garamaya, walaalow horumarka aad sheegato noo sheeg, ma PhD baad haysataa, ma master baad haysataa, ma kambaniyaad leedahay, manager ka tahay, ma nin wax hindisay oo horumarka aad ku faanto ummadda u cadee, buu yidhi. Wuxuu yidhi youtuber baa tahay, waan kula nahay, Yurub baad joogtaa, waan kula joognaa. Muxuu ahaayey 7,000 oo subscribe baad ku faantay inaad haysato. Wuxuu yidhi aniga inaan ka subscribe badan ahay baa dhici karta, laakiin ima qorshaysna inaan tuso dadka, iyo inaan tuso ima qorshaysna. Haddaan tusi, wuxuu yidhi daaha ka qaadilaa subscribe-kayda, taagnida inaad ka dhici lahayd baa suuragala. Marka wuxuu yidhi Shiino Culey wuxuu ku garamayaa yacni horumar aan uma aqaano Shiino ahaan, YouTube la dhex fadhiyo, heese reaction laga sameeyo,
waxaan aqaanaa wiil lagu iyo tarurub nin YouTube dhex fadhiya ee hormar uma aqaan ee hormarka aad sheeganeyso isi een itus isoo hadalkiisii wato wuxuu yiri ragga kulamidka ah sida Dirislu waxa way u soo qaatay muxuu tusaale oo xifaaltan uu kala dhaxeyn jiray een CK wuxuu yiri gaari buu ku socdaa anuu gaari baan ku socdaa YouTuberradu wuxuu yiri badankood baawur bay ku socdaan oo Yurub yacni shaqada baawur baa lagu aadaa lug baad shaqada ku aadaa wiil ama bas baad fuushaa ama tareen baad raacdaa oo yacni shaqadii ka daahin kara hadaba qof balan la lahayd ka hakin kara marka wuxuu yiri waxa ugu yar ee qof Yurub jooga ama Northern America jooga uu horumar ku tilmaami karo waa inuu gaari yeesho waxa weeye shaqadiisa iyo xajidiisku ku aado gaari ma lihid laysan ma lihid een kaar caafimaad ma haysatid oo wuxuu yiri maanta haduu CK xanuunsado xataa kaar caafimaad ma haysto ilaa hadda CK qodobada shiina uu sheegay oo dhan bar buu ka jawaabay laakiin qodobka ah wuxuu kala shiina culay uu ku garamay CK ilaa maalinka YouTube uu yeeshay ilaa maalinka maanta canshuurta YouTube-ka inuu san bixinin saddex sano markuu YouTube leeyahay in dawladdu ay ogaatay oo 300,000 lacag lagu soo dalacay oo lacagtii hadda interest-ka fuulay ay ku sii socoto 400,000 to $500,000 inay ku sii socoto ayuu sheegayaa marka wuxuu yiri waxaad qarsato way ku qurunsadaane CKO ummadda u soo bandhiga lacagta intaysan waxa weeyeen aysan kugu badanin xataa reaction-ka u dambeeyay wuxuu sheegay wuxuu sheegay CK inuusan waxa weeye guri lahayn oo hadda maanta waxa weeye cidda islaameed ama saaxiibadii ama dad qaraabo oo dulsaar ku yahay ayuu cadeeyay kaar caafimaad inuusan haysanin saddexda qodob CK muuna ka jawaabin and I mean afar qodob CK waxa weeye kamuusan jawaabin ilaa hadda waxa weeye jawaabtoodu waa ka sugeynaa waxa weeye kow maxaad gaari u yeelan weyd hadaad nin horumar ku faanaya tahay ama YouTube ka heerka gaaray laba maxaad dawladdu waxa weeye canshuurta ku siinaysay aad ugu sheegi weyday YouTube-ka maalinka aad bilowday si canshuurta iyo xaq wadanka uu kugu leeyo uu kaaga jarto saddex maxaa laysan la'aan ka dhigay afar maxaad cidaha isla dul saaran tahay aad dalow aad buu la garamay Shiino Cali anigu waa yani nin YouTuber aan ahay Shiino Cali ina lama jiro een muxuu ahaayay een CK ina lama jiro nin dhaxdhaxaad aan ahay waxaan rabaa inaan qodobeeyo nin kasta labadaan nin waxa way qodobada uu cuskaday iyo waxyaabaha uu soo qaatay waayo waa dagaal afeed haduu bilowdo dagaal social media waxba la iskula ma haro oo qof kasta waxa way horumarka uu sheeganayo waa itu soo itabsi Shiina wuxuu ku faani gaari inuu leeyahay laysan inuu leeyahay maalinki uu damcay YouTube inuu furto in waxa way abtigi uu sii qaaday waxa way xarunta dawladda uu geeyay halkaana laysan uu ka soo qaatay ilaa maalinka ay maanta canshuurti YouTube-ka inuu bixiyo oo wax yacni ku baaqday oo canshuur aysan jirin marka Shiina wuxuu kaloo sheegay een wuxuu yiri tani hees ma aha waa hadal daasada loo tumay waana hadalka waxa weeye ay ka tolatan filaya hadalka een muxuu aha uu ka toshay een dagaalka u dhaxeeya CK iyo Shiino Cali CK waxaan leeyahay YouTuber baa tahay heesab fanaaniinta dhan heesooda reaction ka sameysa wax fanaan oo ilaa hadda ku soo qabsaday ama heestiisa waxa weeye aad tiri hees een hees uma qalanto oo ku soo qabsaday ama ku haysta lama hayo heesaad hadduu Shiino Cali reaction uu ka bixiyay inaad arin hore soo farfadha ma ahayn waan weyn Shiino Cali yani waxa waa la wada soconaa sababta uu kula baxay Shiino Taj waa la wada soconaa isagii dagaalkii dhex maray muxuu ahaayay fanaanada Hani UK tii hore waxaan tii u dambeysay Sharmboy waa la soconay yani awal ba kamaadan halaynin laakiin sababta aad u soo farfadhay waxaan is oran karaa waa heestayda muxuu cumaamada ugu tuuri waayay muxuu yiri waa hadal daasada loo tumay intaasaad ka dhiriftay walaalow YouTuber baa tahay adigaba dadaad ka luulato ayaad views-ka iyo lacagta ka heshaa ee Captain Serious ahaan waxaan ku leeyahay sida adigaba lagaaga helo waxa weeye views-ka iyo ummada kale aad uga luulato aad uga macaashto iyaguna ha kaaga macaasheen oo views lagu raadsado inaad waxa weeye aad ku dhaganaato ma aha waxaan ku leeyahay een gabaygu inuu ka xidhmaan filay hadalkuna ka xidhan yahay waxaan ka rabnaa CK Co in waxa weeye gaari aad la timaado Shiino Cali waxa weeye isna
وعدو مروي وحويري سي كيدن بهدو هي سو قادو وحان هلكن وحويري حلا اني تاي ان حلا اي نوقريس ان كو دارانيا هويده انان حلا كدغانيو ماركا سي كي هي سو قاد سي وحا ويانو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.